مرحبا الدنيا ذا الشدر جديد مقا وقوم خال استعاد بيو انت غلط تكون بدا حد الهي انت والشرف مركتا هاي قفور ومالي waana wanaagsan dhamaan akhyaarta ku xiran guuxa wararka tube soo dhawaada aan idin leeyahay waa mar kale iyo muqaal cusub oo aan diirada ku saareyno arin taagan oo aan alaaba u soo bidaamino daawadayaasheena ku xiran guuxa wararka team guuxa wararka mar walba waxaan dooneynaa inay noqdaan shakhsiyaadka ugu horeeya ee ogaanaya xogta saxda ah ee baraha bulshada lagu hadalhayo muqaalkan waxaan diirada ku saareynaa arooskii qarniga ee la wada sugayay nimcahabi fanaanada caalamiga ah ee Soomaaliyeed iyo Cabdalla Keesko oo isaguna ah fanaan Soomaaliyeed oo saameyn ku leh fanka reer Muqdisho ah oo si weyn loo yaqaan oo arooskoodii qarniga ee la wada sugayay ee dal iyo dibadba isha lagu wada hayay xalay uu ka qabsomay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dalka Soomaaliya nimca iyo Cabdalla Keesko labadooduba waa laba fanaan dhawaanahanba arooskoodu wuxuu soo shacab baxay qaban qaabadiisa markii gabadhan ay heshiisay caalami ah saxiixday markii nimca habbi ay u laba qaraxday heestii Oxono ee caalamiga noqotay ee shirkadda codadka qabata ee adduunka ugu weyn ay haatan heshiis kala saxiixdeen wili shirkada kale ay baadigoobayaan la dhahayay biri dambe ayay dhoofi doontaa nimca biri ayay bixi doontaa hadhow ayay dhoofi doontaa diyaarad hebel ayay ku qoran tahay London ayay maalin hebel ka degaysaa jaaliyadii soo dhaweyn bay u sameysay gaaladii cadaanka soo dhaweyn bay u sameysay waxaa ka soo hormartay abbabbabba aroos dalaq dalaq aroos aroos khair qabarta ilaah uga dhigo hambalyo ayaan leenahay idinkuna qaybta commentiga hadda korna waad soo hambalyeyseen haddana hambalyada imaamada ugu tuura Cabdalla Keesko fanaan Soomaaliyeed iyo fanaanad Soomaaliyeed nimco habi oo labadooduba ah laba fanaan oo Soomaaliyeed gabadhan laakiin waa international Cabdalla hadii local uu yahay oo dhulka Soomaalida oo kaliya laga dhageysteeyaysiisa gabadhan waa gabar caalami ah oo markaasi fankeedii uu laba qarxay iyadoo aan ordin iyadoo aan tahriibin iyadoo cidna aan u gafin iyadoo qabiil Soomaaliyeed aan caynin iyadoo sirta Soomaaliyeed aan banaanka geenin iyadoo caabud waqas ka joogta ayay heesti u laba qaraxday oo la soo yiri TikTok kale furo oo waxaad furataa lagu yiri maxaan ku yiraahdaa wax alaali wixii ka caawin kara in adduunkii lagaala socdo Instagram-ki wixii way samaysatay nimca habi arooskeedii qabanqaabadiisa aad iyo aad baa looga dareemayay maalmihii ugu dambeeyay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho fanaaniin culculus labeenta fanaaniinta Muqdisho ayaa arooskaas ka soo qayb galay Dayaxdan Nuurshe ayaa ka mid ah Ismaaciil Aarka gabadha badan oo Soomaaliyeed oo reer Muqdisho ah oo asxaab ay yihiin nimca habi iyo weliba Cabdalla Keesko ayaa iyaguna goobta ku sugnaa heeso midba midda kale ay ka dhadhan badan tahay ka dareen badan tahay ka murti badan tahay ayaa goobtii lagu qaaday dad badan ayaa ka soo qayb galay oo la casuumay nimaha habi rag badan bay ka caraysiisay oo isha la raacay u dhahayay bal nasiibkeena aan iska tijaabsano ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed baan dhaho markii qof caan uu noqdo waxay sameeyaan in qofkaas caanka ah taleefankiisa la raadiyo haddii ninka xaasil uu yahayna la dhaho warniyo booska labaad ideji booska labaad idejini yahu aniga kugu qaatay haddii gabar ay tahay ee madax banaan tahay in la dhaho warkii hore aniga kaaga wanaagsani imaamada igu tuur ana imaamada aan kugu tuuro qaamu raam aan isku darsano waxeena nimca habi markii ay soo shacab baxday inay aqal galayso dad badan ayaa fikradooda ku cabbiray baraha bulshada oo dhahay gabadhan alla maxaan horay u baran waay alla maxaan horay uga warqabi waay anay i gaartay waxay noqotaba walaalkeen Cabdalla Keesko ayaa ilaahay u calfay oo ay wada aqal galeen
مقالة ذا مغديشو أيو أقل قل كودو كدعي ورياشي فرانينتي سياسينتي أبوانينتي إد كما قنيد ما بجرتبا أروسكن وحانا قبن قابدي سا آد إي آد وقاقب قاتي داد أبادن وريال وصاحب بدولا نمع هبي إي عبدالكيسكو فرانينتا إي ورياشنا آلابا وايسكا أكدويهين سيدا أن وضا أكسونا نمع هبي وحالا فيليا marka arooskan iyo barnaamijkan ay dhameeyso ma aha inay ka tanaasushay safarkii ay ugu socotay London ee caalamiga ahaa ee show caalami ay ku qaban lahayd ee bilad ay ku soo qaadan lahayd inay meesha degtaa laga yaabay ma aha marka markii howlahan ay soo dhameysato ayaa la filayaa in safar khayr qaba oo jawi degan ah oo la sii qorsheeyay ay uga dhoofto caasimadda umada Soomaaliyeed ee Muqdisho ama Nairobi ama Addis Ababa ama Djibouti ay sii marto sidaana London ay ku aado nimaa habi waan wada ogsoonahay in imika caalamki oo dhanba ay ka yaabsatay magaca Soomaaliyeed ay ku duuleyso ayaa waxa dadka qaar ay su'aalo ka keeneen markii nimca ay guushan gaartay ayay ninkan baratay mise horaan ay isku garanayeen dabcan Facebook geedana waan booqday meelo badan oo la soo dhigay waan arkay horaan ayuu xiriirkooda u jiray Abdalla Keesko iyo waliba Nimca Habi dabcan qofka bin aadamka waa dareemi kartaa markii adiga wax aad noqoto un hadii uu ku soo raadiyo oo shalay uu ka cararayay ma jirto sabab keeni karta in xilligan aad nolol la wadaagto adduunkii hadda dhuunay raac ayuu iska noqday waa sax qof kasta wuxuu rabaa gabadhu waxay rabtaa in lacag iska haysta oo iska qaboobano ganacsi iska haysto baawurtiisa iska wato guryo badan leh ayay rabtaa iyada oo jacayl iyo dhinaca kale laga yaabo kuwa badan inaysan fiirin kuwana way fiiriyaan oo jacaylkii waa wax meesha yaadha raggiina sidoo kale gabadhii inay hanti leedahay dukaano leedahay wax walba ay leedahay oo hadhow biilkeen aan lagu dhibeynin ayay aad iyo aad u jecel yihiin iyaguna iyadoo xaalka sida uu yahay Nimca iyo Cabdalla inta la wada ogsoon yahay xaalkooda taa waa uu ka duwan yahay hambalyo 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 ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aynu leenahay inta isdoondoonayso ilaahay ha isku sahlo inta isheshay ilaahay ha isku dhaqo guryo badan oo burburaya badan Soomaalidi aad iyo aad waxaad maqlaysaa hebel iyo hablaay daraad isguursadeen way kala tageen ilaahay kama dhiga nooca kuwa kale wada joogana ilaahay waxaanu u rajaynaynaa oo uga rajaynaynaa in gurigooda guri khayr qaba uu u noqdo kuwa isdoondoonaya ilaahay ha isku sahlo iyaguna daruufo badan aa jirta dhalinyaro far badan oo shaqo la'aan haysa jirta iyaguna ilaahay in uu niyadooda u yeel marba hadii guur aad doonayso ilaahay uu ku fududeynaya macaasida iyo waxaas ayuu ilaahay naxib yahay gunta iyo gabagabada warbixintan ayaan soo gaarnay qaybta commentiga fikirkaaga iyo weliba hambalyadaada isku raacsi tiim guuxa wararka meel kasto aad joogtaan aad baan idinku faanaa muuqaalkan kan xiga intan dib ugu kulmi doono waxaan ku leeyahay hadii ay tahay markii ugu horeysay channelkeena aad soo booqatay subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga fikirkaaga inaad nagu reebtaan naga ilaabin guuxa wararka tube ka dhigo isha koobaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso.